habeenimadii xalay ilaa iyo maanta waxaa boob xooggan ka socda deegaanka Babylon ee duleedka magaalada Johannesburg, iyadoo Soomaali fara badan deegaanadaasi ay ku leeyihiin tukaamo. Dhaca iyo boobka iyo dilka ayaa sare u kacay bilooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii bandow lagu soo rogay dalkan Koonfur Afrika corona awgeed. Ilaa iyo haatan, inta la xaqiijiyey 5 wiil oo Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan iyadoo lagu kala dilay magaalooyinka Cape Town, Pretoria. Magacaygu waa Sayid Cali Cumar Geesey. Meeshaana waxaan u nimid walaalaheena dukaamo ku lahaa ayaan u soo gurmanay, rag badanaan ahayn iyo gaadiid badanaan wadanay. Meeshaana xalay waxaa ka dhacay dhibaatooyin badan, dukaamana waa la boobay, kuwana waa xiran yihiin oo weli lama boobin. Marka kuwii xirnaa ayaan rabnaa inaan rarno, oo saas gurmadkaasaan u nimid. Noo qorshaysan caawi, haddii qoraxdu ay dhacdo ilaa maalin cadday dukaanka lama furi karo lamana rari karo, haddii la rarmaago waan ugu qabsanayaan, waa noo jeedaan. Hadda horta inay dhooban yihiin, marka qoraxdu dhacdaan rabnaa oo aasku madoobaado oo aan waxba loo jeedin inaan rarno dukaamada. Halkan ay imi ku soconahay waa deegaan aad u halis badan, marka aad meelaha maraysana waa lagu fiirinayaa. Waxaa nala socday ciidamo booliis ah oo ilaalinaya dadka halkan jooga si alaabtooda dukaamada ay uga qaataan. Booliiska xaafadda ayaa mar horeba albaabada isugu laabay xafiisyadooda, maadaama hirar muujada bannaanbaxya ay hareeyeen xaafadda Babylon ee duleedka magaalada Johannesburg. Qaybtan waa qaybta dambe ee dukaanka laga soo galo. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah dukaamada Soomaalidu ay leeyihiin. Halkan waa qaybta dambe. Maxaad cabra? Bismillaahi. Ma soo galeen? Anigu ah Cabdi Xakiin Ibraahim. Aadan kaa mahad celinayaa sida firfircoon oo walaaltinimada leh oo nagu dadaalaysa. Thanks brother, kulay waa mahadsan. Iyo aniga Bashiir Cabsana Xasaale la dhahaa. Waxaa waay dukaankan waa joogay ayaantan dhan. Waxaa waay niyaho meeshaan problemku waa ka jiray, oo waxaa waay locationkan hortaanaga waxaa waay dukaamo Ethiopian ah ay leeyihiin. Waa la dhacay, waa la boobay. Marka nin dhibaato weynaan ku qabna askarta xitaa waddankan Koonfur Afrika dhibaatan ku qabnaa. Adiga hamiin saddexaad dukaanka waa noo soo jabiyeen. Marka albaabkii markii noo soo jabiyeen, kabacda waxaa waaye wiilal dariska oo madow kala ahaa mataqaanaan, Ilaahay noo soo baxshay wiilashaasi, xoogaa naga caabiyey. Kabacdana waxaa waaye waa naga tageen. Waxaa Maxamed Xasan Jaamac oo ku nool dalka South Africa, khaasatan xaafadda leeyahay Babylon. Waa u jeedaa dhibaatadan haysata booliskiina wax noo qaban waaye. Dadkii oo ka cabanaya korotola'aan, korotola'aantii ciilka dowladdu qabayna anaga nagula dul dhacay. Xalay abaar 7 fiidnimo waxay naga soo galeen 3 jiho. Wadada dhinac kasta ka xiran, gurmadka soo geli waayey. Dukaanka oo ujeedaas uu yahay xaalkiisa, waxaasna waxay ku dhaceen waxa waay waa korotola'aantaas dowladdoodu u cabalayeen. Police station-ka dad tagtidna waxay ku qabanayeen malahan, saa arkaysa police station-ka waa ka guuramay oo noo baneeyeenba. Intaas maanta fridge ala 3 fridge noo hartay, 2 fridge waa hal fridge oo cunay boo jibiir, 2 fridge noo hartay, waa gurbadkii noogu hartay. Waa u jeedaa xaaladeena se tahay dukaankii. Alxamdulillah wax dhimashada ma jiraan, wiilashiina waa Ilaahay waa ka badbaadiyey, gadaal ay ka baxeen. Marka xaalku waa saas. Burcadda South Africanka ayaa dhaca iyo dilka iyo boobka waxay ula kacaan siyaabo kala duwan ganacsatada Soomaalida iyo kuwa ajaanibta ee ganacsiga ku leh dalkani Koonfur Afrika. Biliiska Koonfur Afrika iyo weliba dowladda ayaa tallaabo ka qaadin dilalka soo noqnoqday ee Soomaalida loogu geysto, iyadoo ay jiraan qaar ka mid ah burcadda markay dhac geystaan in biliiska ay soo qabtaan, balse kiiska ayaa halkaasi looga haraa.